maadsani taatanna ku soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Maxamed Qalfa. Aan ku horeeyay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,200,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,300,000. Magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $804,000, halka lagu qabanayay $806,000. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,800,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $3,000,000 Soomaaliga. Magaalada Cadaaday, caasimadda Kumeelgaarka, Galmudug, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,900,000 Soomaaliga. Magaalada Kismaayo, caasimadda Kumeelgaarka, Jubbaland, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,200,000 Soomaaliga. Magaalada Baydhabo, caasimadda Kumeelgaarka, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,180,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,250,000 Soomaaliga. Magaalada Jawhare, caasimadda Hirshabeelle, ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,270,000 Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,370,000 Soomaaliga. Xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa. Haatan iyo warkii.